السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ميك سو الدنيا كجوجتان رمضان كريم كسو دواada warka TV-ga Somali Channel qodobada wararka TV-ga nihayana waxa kamid ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidamada ugu baaqay inay qaadaan isbaarooyinka yaala wadooyinka magaalada Muqdisho ayna ka hortagaan dhaca loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. baarlamaanka Soomaaliya waa ansixiyay heshiis dhanka tababarada ciidamada ah ee wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga. dibabax ballaaran waa haweenka Soomaaliyeed ku muujinayaan sida ay ugu xiyeen dilalka qorsheysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. tababar caafimaad oo ku saabsan badbaadinta nafta aadanaha oo qaar kamid ah ardayda Soomaaliyeed loogu furay magaalada Muqdisho. shirkadda ganacsiga ee Sacaadidiin ayaa magaalada Hargeysa ka furtay carwo ganacsiyeed lagu soo bandhigayo agabyo kala duwan. qarax miino oo sababan dhibashada hal qof oo rayid ah iyo dhaawac qof kale ayaa maanta lagu la eegtay ciidamada AMISOM magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyay 3 wasiir ku xigeen iyo gobolkii 9aad ee ku soo biiray gobolada Puntland. daawadayaal kuwaas wixii ahaayeen qodobada wararka TV-ga u yahay balse intaan u gudagalen qodobadan iyo qodobo kale ku soo dhawaada qadar adeega ganacsiga.